odayaasha wax garadka aqoonyahanka iyo hal doorka beelweynta gobolada Sool boo hadlay Sanaag Bari ayaa maanta si weyn u taageeray wada hadalada Soomaaliland iyo Khaatimo oo socda beesha gobolada Sool Sanaag iyo boo hadlay waxay sheegeen inay taageersan yihiin midnimo Soomaaliland iyo Khaatimo ka dhaxdhalata waxayna soo dhaweeyeen go'aanka hoggaamiyaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo boo hadlay Professor Cali Khalif Kaleer waa kuwa odayaasha beelahaasi oo taageeraya hoggaamiye Cali Khalif waxaan leeyahay waxaan taageersanahay isafgaradka Soomaaliland iyo Khaatimo dhaxmaray aad baan u soo dhaweynaynaa hadaan u nahay siyaasiin hadaan u nahay bulshada noocyada kala duwan ee gobolada degta aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan la wargnaa in danta reer Waqooyi ku jiro inay isu yimaadaan wada hadlaan wada fadhiistaan waayo gaalkacyo hal magaalo ah ayaa reer Koonfureed waxay ka ogolaadeen in Galmudug iyo Puntland ku wada hadlaan oo ay labada dhinac ka fadhiistaan innaga oo dalka inta leeg haysana oo wada dhalanay oo aan kala maarmayn oo isu baahan waxa danteenu ku jirtaa inaanu deegaanadeena iyo degmooyinkan iyo goboladeena u tashano waanu soo dhaweynaynaa Khaatimo iyo Soomaaliland wada hadalkooda bisha 10-keeda Julaayna insha Allah waanu tagi doonaa wixii ra'yiga iyaga wixii wanaagga iyaga wixii sharafta iyaga waanu ku oran doonaa intaas aanu taageersanay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halkan isugu nimi annagoo ah beelweynta Khaatimo ee Sool iyo Sanaag iyo boo hoodlaba ka kooban in aanu taageero buuxda u muujino wada hadalkii soo socday ee ka bilaabmay Addis Ababa ee Jabuuti ku xigay ee Hargeysa ku xigtay burcana haddeer fooda inagu soo haysa bisha 10-keeda ee Julaay baan isugu muujiyay miisaan u soo dhaweynayna annagoo ka joogna gobolka Sool ahna Cuqaashi iyo Waxgaradkii iyo Marwooyinkii iyo dhalinyaradii iyo saxaafadii iyo maamulkii Khaatimada waxaanu si mug iyo miisaan leh mar labaad iyo mar saddexaad ba u soo dhaweynaynaa wada hadalkaas soo socday burcana loogu balasay bisha 10-keeda hadii ilaahay inta ka badi horaanu daanagu taladayada u dhiiban waxaanu dhiibanay markaanu maamul dooranay madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo gudoomiye baarlamaan iyo ciidamada ayaanu daanagu aanu dhiibanay wakiilka ciidanaga cid aan wakiil naga ahayn wakiil naga ma aha cid wakiil naga ahayn waa la yaqaanaa waa xukuumadda Khaatimo madaxweynaheeda gudoomiyaha baarlamaankeeda iyo xukuumadeeda ayagaana wixii masiirka ay u doofadina waan ku taageersanahay waan soo dhaweynaynaa waan la shaqeynaynaa waxaanu ka warsugaynaa intaa wada hadalkaasi dhacayo sidaas aanu ku shaqeynaynaa shirkuna saas uu noogu xiran yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan leeyahay oo halkan fikirkayga ku cadeynaya waxaanu taageersanahay shirka ka dhacaya 10ka Julaay magaalada Burco waxaan leenahay meel kasta ay joogaan kii fikir haya kii aqoon haya kii caqli haya intuba ha ku biiriyeen shirka oo ha ku garab istaageen waxaanu leenahay maamul madaxweyne leh baarlamaan golo sharci dejin leh waxaanu kuwaasaynu idmanay iyagoonu talada u dhiibanay waxaanu leenahay in la garistaabno aynu ka dayno hadimada aynu ka dayno propagandada maamulkii kaleba shacabkiisu waa garab taagan yahay dadku wuxuu u baahan yahay nabad waxaa loo baahan yahay in nabad lagu wada noolaado colaad looma baahna marka waxaan leeyahay ha la taageero shirka 10ka bisha Julaay ka dhacaya wixii ka soo baxana ha la sugo muddooyinkii ugu dambeeyayba waxa muuqanaysa isbeddelka dhabta ee hoggaamiyaha beelaha Khaatimo Cali Khalif Kaleer uu ka wado gobolada Sool Sanaag iyo Boo Hoodle waxa la arkay shacabka saddexdaas magaalo oo si isdaba joog ah u taageeraya go'aanka hoggaamiyaha Kaleer ee ku aadan midnimada wax wada qabsiga iyo wax wada yeelashada Soomaaliland iyo Khaatimo waa Cali Mahdi Jibriil Television ka caalamiga ah ee Kalsoon